وفدigan oo hoggaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Abdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa galinkii dambe ee maanta booqasho rasmi ah ku soo gaaray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Xubnaha wafdiga waxaa ka mid ah Xildhibaan Abdul Qadir Carab oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Istanbul International Airport. Soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loogu sameeyay magaalada Istanbul isagoo inta uu jooga dalka Turkiga kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dalka Turkiga oo kala hadli doona horumarinta mashaariicda deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doona jaaliyadda Hirshabeelle ee ku nool magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan ay horkacayso jaaliyadda saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina ballaaran, wadaniyadda iyo kheyrada leh. Runta waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin Soomaalinimada iyo dadaalka idinka muuqdana waa idinkaga mahadcelinayaa. Isku duubnidiinana sidaan u sii wada aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waqtina waa isu helaynaa, waana ka mahadcelinaa soo dhaweyntiina ballaaran iyo sidaad isu abaabusheenna waa idinkaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guuleysta, waqtina waa isu helaynaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turkiga.